madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland mudane Siciid Cabdillaahi Deni iyo maareeyaha guud ee dekedaha Jabuuti mudane Abuubakar Cumar Xadi ayaa maanta socdaal dhinaca cirka ah ku tagay dekedda Tojora ee gobolka Tojora. Waftigan oo la socday diyaarad ka mid ah kuwa qumaatiga u kacay ciidanka Jabuuti ayaa waxaa ku eheliyey madaxweyne Deni la taliyihiisa dhinaca siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga Cali Cabdi Awaare, halka maareeye Xadina uu ku wehelinayay ku-xigeenkiisa ahna la taliya sare Maxamed Aadan Waaberi oo John loo yaqaano. Waxaa kale oo madasha ku sugnaa mas-uuliyiin, saraakiil iyo marti sharaf kale. Waftigu waxay soo mareen qaybaha kala duwan ee dekedda, ugu dambeynna waxaa warfidyeenada la hadlay maareeyaha guud ee dekedaha Jabuuti Abuubakar Cumar Xadi oo tilmaamay xidhiirka labada geesood iyo waxiiso ahaanshaha labada shacab. Waxaanu yidhi dowladda Puntland iyo dowladda Jabuuti ay lahaayeen xidhiir soo jirana oo taariikh dheer leh, waa dad isku dhiiga, isku dhuuxa, isku dad mid hate ah. Waana dal dhaqaale badan le weeyaan Puntland, oo hadday noqoto dhanka xoolaha nool, hadday noqoto dhanka kalluumeysiga iyo badda, hadii ay noqoto xitaa minerals badan baa ku jira oo sadhe xusha oo dalalka jaarka ay Ethiopia ka mid tahay meel fog kasoo dhoofista. Waxay noqon kartaa meel laga soo dhoofin karo oo loo qaybin karo dalalka jaarka. Marka aada baan u danaynaa exportska ay leedahay Puntland oo adduunka u dhoofaya. Importkana waan ka qayb galnay markabkii horeeyo container sida ayaa ku xidhay dekedda Boosaaso laba wiik ka hor, iminkana waa uu soo socdaa haddana. Marka xidhiir joogto oo dhanka badda ayaa dhashay oo sii socon doona oo sii ballaarsami doona. Marka waxa weeyaan waa wax muhiima. Marka madaxweynuhu dee safar kulan ku yimid, waxaan doonaynay anagoo dowlad yara, dowladaha Afrika dee horta dowlad yar ma jirtee, dhaqaale yara, inaan dhisi karnay dekad noocan oo kale. Marka iyagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ay maal gashadaan dekadahooga oo gacanta ay ku qabsadaan. Wixii tababarana waan ka gargaari doonaa iyo experience. Madaxweyne Siciid Cabdillaahi Deni ayaa isna ka waramay sababta ay u booqdeen dekedda Tojora, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi maalmihii labadii maalmood soo dhaaf waxaan joognay dalka Jabuuti. Waxaan marti u ahayn dowladda Jabuuti kulamadii aan qaadanayna qeyb ka mid ahayd inaan horumarka dalka Jabuuti uu gaaray aan soo aragno, si aan waxna uga baranno uguna hambalyeenno dadaalka badan ay sameeyeen aan u aragno, maadaama dalkeenni labaad uu yahay. Runtii booqashada maanta Tojora waxay ahayd booqasho aan ugu talagalnay inaan wax ka baranno, aragno sida dowladda Jabuuti horumarka u sameynayso. Boorkan oo macno gaara noo lahaa oo ah boorarkii u dambeeyey ee dowladdu dhistay, weliba ay boqolkiiba boqol ay leedahay. Marka waan ka hambalyeynaynaa dadaalkaas faraha badan ay dowladda Jabuuti, ay madaxweynaha iyo dowladduba ay qabatay. Sidoo kale annagana waxay noo tahay casharo badan oo aan ka baran karno sidii aan wax uga wada qabsan lahayn, ugana faa'iidaysan lahayn khibraddooda iyo adeegyada ay hayaan, annagana aan isu weydaarsan lahayn maadaama aan nahay laba dal oo jaar oo walaalo ah. Muhiimadda booqashadeenu intaas saldhigeedu ahay maanta. Cali Axmed Raabi Cali Sayid, Saab TV, Jabuuti. maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday. Ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahdo Kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso. Kumaad riyoon ee waa run. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.